waxaan leeyahay madaxdeena qiimaha badan ee u tartamaysa kursiga dalka ugu sareeya war ninkii laga helo hadhow hadal ha keenin hadhow waa laga shubtay ha oran gudida doorashooyinku waxay ku dhawaaqaan gar iyo gardaraba qalbi qabow kulli qoo ku qaado ku qaado hadii albaabka la furo waxba ino xirmi maaya nin walba way u sahlantay bari inuu yiraa anaa waa laga shubtay الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا ليال إلهي نعموينك إنو قلي ويفر بدينه إنو متركو بكره وحكم إذا سيدا إنو شاقني نعمة نبت قليدة هي أمانك وحكى لو كم إذا نعمة أمن الانتخابات مالنتي أربعادي وحددكين أدريرين دورشوين دورشوين كي نبدقليو أيي كبلاو دين كونا دما دين وان نعمو إلهي إنو غلاي وين إنو غرانا أي دوتهاي وايو إنفر بدن ودنها فرت اللقو هاي ووحويان سنت كان سيدي ددكو عبسدين هرالوغو ما عبسن هدنا ولله الحمد والمنة دير دير إيدو عن هردين وقفنا عن قفك بايدين أي نو دماتي ونعم وين وإلهي إنو قلي قلد دائن أي نو قرنو إن بدن أي نو مهد إنو أي واجب نقطعي إلهي بي نو قمهد نقينا نعمة النبت قلي دائي أمان كادور شوين كي أكو قب قبي ألي نو قدمي وحكالي نو مهد نقينا عيد كستو لوكو لهيدو كالين تيدي كغبيغ نايد بوحيسي او كغيب قادتي وحاوغو الرئيس قدد دا دور شوين كقرنك او سيهاب سميا او ددال ايها الكرنما اي كم موقت هوشو دا او قدتي او نقدن اي الا هدا الهينا سبحانه وتعالى انو كويدي سنة نبي اسماء الحسنى وصفاته العلا انتا ارلمنا انو امانك اي قروح دا او قرد ما يسترو او اني وحبين قدلين اماني نقعيرين waxa kale oo mahadsan gudiyadii kale gudidii anshaxa doorashooyinka oo runtii iyagu xujadii ku oogay dadka walaa dambiye fara badan aynu galay kulkii ololaha lagu jiray haddana hadh iyo habeenba gudida anshaxu waxay ka hadlayeen ilaalinta akhlaaqda iyo aadaabta iyo anshaxa iyo xumaanta ummada iyo bulshadu inay iska ilaaliso iyagu xilkoodii waa guteen walaa dambi fara badan dadkeenu ay galeen allah ay naga dhaafay waxa kala runtii mahad mudan laamaha amaanka kala duwan oo hay'adaha dawladdu ay u xil saartay ilaalinta iyo inay ka hawlgalaan doorashooyinka iyaguna si habsami ah u guteen ilaahayna waa ku asturay waana ku mahadsan yihiin waxa kala mahad mudan culimada dalka iyo ganacsatada iyo waxgaradka iyo waayeelka ummada oo ilaa maalintii ilaa maanta aan ka harsan inay dadkooda baaq nabadeed iyo ammaanka iyo nabadgelyada ay ka wacyi geliyaan oo u diraan waxana xaqiiqatan muuqata inay dadku u dhagan nuglaadeen oo baaqii ummada iyo culimada la qaatay oo dadkeenu si habsami ah hawshaasi ay u guteen waxa runtii markaa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa una ducaynayaa dadka dhammaantood kala duwan ee nin walba kaalintii kaga beegnayd uu buuxiyey waxaan leeyahay dhammaantood ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda allaha dhaafo ajar iyo xasanaadna allaha ka siiyo ummadda wanaagga ay u tilmaameen ay u horseedeenna ilaahay wanaag adduun iyo mid aakhiraba allaha ugu beddelo waxaan halkan fariin uga dirayaa iyo baaq haddii doorashadii ay dhammaatay oo nabadgelyo ku dhammaatay waxa inoo dhiman halkii ugu mudnayd ee ugu muhiimsanayd waa in natiijadii lagu dhawaaqo weliba ta ugu xasaasisan ee ugu xumada badan maaha xagga ururada iyo xisbi qaran u soo gudbay waa maanta yaa madaxweyne noqonaya ta loo dhagtaagayo loo hanqaltaagayo ee la leeyahay tolow kuma loogu dhawaaqi waa taas waxaan leeyahay haddaba waxa horta dhaqankeena iyo sharcigeena sharaf talaba waxa ka mid ah kolka guurti la diro ee guddi gar loo dhiibto ee la yidhaa waa idinku kalsoonahay noo garnaqa waxay soo saaraan macaan iyo qadhaadhba in hadal laga daba keenaa
dadnimo ma aha dhaqan wanaagsan ma aha sharafta diintana kuma banaana sida darteed waxaan leeyahay madaxdeena qiimaha badan ee u tartamaysa kursiga dalka ugu sareeya war ninkii laga helo hadhow hadal ha keenin hadhow waa la iga shubtay ha odhan guddida doorashooyinku waxay ku dhawaaqaan gar iyo gardaraba qalbi qabow kulliqo ku qaado oo hadal ha keenin waayo haddii albaabka la furo waxbay noo xidhmi maayaan nin walba way u sahlan tahay berri inuu yidhaah anna waa laygaga shubtay laakiin waxa ay diintu tahay dadnimaduna tahay dhaqankuna yahay sharafkuna yahay kol haddii guddi loo igmaday hawsha kalsoonidiina la siiyey wax alla waxay ku dhawaaqaan in qalbi wanaagsan lagu qaatoon hadal laga keenin waxaan horena u yidhi iyadoon doorashaduba dhicin imikana ugu ceelinayaa si cad waxa la soo saaray natiijo ah ee guddida doorashooyinku ay ku dhawaaqdo ummaddaasi waxay ku heshiiyeen ninkii ka hor yimaada isagaa fidna walo oo farta lagu fiiqayaa tooshkana lagu shidayaa waa in la wada aqbalo oo wax hadale aan laga keenin waxa kaloo aan ummadda bulshada ugu baaqayaa waxaa jira wax la yidhaah ishaacaad iyo warxuma tashiil iyo warar la baahinayo wararkaa la baahinayaa maaha gudahaba ee bannaankay u badan yihiin waa yuutuubarada iyo facebookarada iyo kuwan baraha bulshada lagu imtixaamay ayaa xisaabay intay isku geystaan hebel baa horreeya hebel baa dambeeya waxaan leeyahay wararka baraha bulshada lagu baahinayo dhegihiina ka furaysta oo ha dhegaysanina isha keliya ee warka laga qaadanayo ee ummaddaasi ay ku heshiisay ninkii ka hor yimaadaana fidna walo uu noqonayo waa guddida doorashooyinka qaranka Soomaaliland iyaga ha laga warsugo waxay ku dhawaaqaan ha lagu qanco ha la qaato waxa kale baraha bulshada lagu baahinayana dhagaha laga furaysto waxaa suurowda dad aan dalka lixi jecle ka qabin dad dalkaas iyo dadka iyo dowladda wanaageed iyo ammaankeeda ka xun ayaa waxa suuragal ah inay warar khaldan oo been abuura inagu soo dhex tuuraan dii haddaynu albaabka iska xidhi weyno inuu albaabka u furo waxa weeyaan fitno hor leh ayay inagu noqonaysaa waxa kaloonan ilaabeen warbaahinta publiga iyo private-kaba ka dowladda iyo ta gaarka loo leeyahayba waxaan runtii ugu mahadnaqayaa warbixinta doorashada si lixi jecle leh oo dal jacayl leh oo wadaninimo leh ayay uga hawlgaleen oo warkeeda ay u baahinayaan iyagu wararka been abuurka ah qayb kama aha warbaahinteena la yaqaano ee waddanka ka hawlgasha baraayfad iyo public labadaba iyagu waxay isugu tageen xarunta doorashooyinka qaranka oo halkaasay wixii wara kulba ay ka soo tabinayaan waxaan leeyahay warbaahintaasina waa ku mahadsan yihiin sida lixi jeclada leh ee waddankooda ay u ilaalinayaan ay u dhowrayaan waxaanan idin leeyahay warbaahiney halkaa kaga haya oo maalinta natiijada ugu dambaysa komishanka doorashooyinka ay ka soo baxdo baahiya inta ka horaysana iyaga uun daba socdo ha hor soconina tan oo keliya maaha wax alla wixii waddanka ku soo kordha ee dhacda ee dhaca waa inaad lixi jecladaa maanta mid la mida aad muujisaan oo waddankiina iyo dadkiina aa u tudhaan walaalayaal waxaan ku soo ururinayaa mawduuca doorashooyinka maanta meel fiican baynu taagannahay meel wanaagsan baynu maraynaa wax yar baa inoo hadhay intaa ha la sabro shacabkuna xilkiisa raaway guteen oo kamay gaabin oo nin walba dee cidduu doonaya waa u codeeyey laakiin natiijada nin walowba nabadgelyo gurigaaga ku sug oo fitna iyo xumaan adigu xaabo lagu shida ha u noqonin wixii soo baxana qaado oo hadal ha ka keenin madaxdana sidaa aan tilmaamay horeba aan u sheegay waajibku waa inay qaataan oo hadal aanay ka keenin rabbana aatina fi dunyaa xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar allahuma ansur alislaama waalmuslimiin waadila shirka waalmushrikiin وأهلك الكفرة والملحدين أعداءك أعداء دينك يا رب العالمين اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك
واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.